labadan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doorto gobolkaasi Awdal oo lagu kala magacaabo xildhibaan Mahdi Cabdullaahi iyo Xasan Ufane oo ka tirsan mudanayaasha golahaasi ee ka soo jeeda xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa maanta warbaahinta maray kula hadlay magaalada Hargeysa waxay shaaciyeen inay gabi ahaanba ka huleeleen xisbiga muxaafidka kulmiye iyagoo ku biiray xisbiga mucaaradka wadani waxaanay ku sababeeyeen muranka ka dhashay doorashadii golaha wakiilada lagu dooranayay gudoomiyahaasi iyagoo sheegay inay taageersanayeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle labadan xildhibaan oo ka hadlay iscasiladooda iyo sababaha keenay waxay tilmaameen waagii hore markii aan golaha isugu soo baxay wax ka soo baxay xisbiga udub waxaan ku biiray xisbiga kulmiye ayaan ku biiray maanta waxaan halka ka daynayaa inaan ka baxay xisbiga kulmiye xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga kulmiye isla saacadaana ku wareeyay xisbiga wadani ayaan ka daynayaa taas ayaan cadeynayaa maanta wixii ka dambeeyayna waxaan ka tirsanahay xisbiga wadani ayaan ka tirsanahay salaam waxaan soo waxaan sheegi doonaa waqtiga xafladda ku biiritaankana in xisbiga kulmiye waad arkaysaan xaaladiisa meeshu maraysa maanta wax loo dul qaadan karaan maaha waxaan idin sheegayaa waxaa ka dhacay golaha ee weliba garab loogu taagan yahay ilaa garab lagu siinayo xaq darradii maanta waxaan damiirkaygu u adkaysan waayey runtii weeyaan bismillaahi raxmaani raxiim anigoo xildhibaan Mahdi Cabdullaahi Maxamuud kana tirsan golaha wakiilada kula jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaan maanta oo laga bilaabo aan cadeynayaa anigoo waxaan cadeynayaa inaan ka baxay oo iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga kulmiye sababahan iskaga casilay waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ay weliba ku indhaadag yihiin sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga kulmiye aniga iyo kuna biiray xisbiga wadani aniga iyo bulshadii aan matalayay ee soo dooratay waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waan ka baxay xisbigii kulmiye ee ka tirsanaa saacadda laga bilaabo waxaan leeyahay bulshadii aan wakiilka ka ahaa inay wadani u wareegto sidaa iyo nabadgelyo Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.